عرباين أنو مهد عليا الله سبحانه وتعالى ومهد إذل كذي وسكناتي نونا سورة قليين عن كلن كان يالنا إلهي بما هدا سيسكله مركا حكتا لن يرد سوق مقابل ساي شركان وجيه ذا بدن له كلا دوان كشقي إينا باشان ستي مادو دياريين نوعيه ذا كلا دوان بلشة ذا سيدا دكتهين بلشة ذا ويس بدشي أدونكي نوعيه كلا عسري وقاري باشان أنيقا كرسيقان كومتلو وحي ياشان فنانين بي ياشان سياسين بي ياشان أبوانا ياشان قربتشوك ترى بدن بيشان كان عصتي ليهن علماء الدين بليهن تاريخ سجرين ودير ليهن ده كان نكل دوم بليهن سياسيين تود إثيوبيا قاركو مثلاً قاركين يكو مثلاً قار سومالي النوع كستي كذا مثلاً جيبوتي لهرجي سمال كستي جوجان ودكتين وتكور قبطان أنت أصلاً مرحلة ضاد أي إنك بدن هذا أنا سوكو بكرني كتيران عدة لكن dalinyarada da isu dayday ee maanta ay wajigan bilowday horena uga soo shaqeeyay wax badan waxa la yahay kan iyo jabineena insha Allah waa wadi doona hadii Ilaahay yiraahdo waana idinku garab taagnaa waana mahadsantiin intaas markaan ka soo gudbo kulankan aniga qasatan faadum ahaan wuxuu ilaahay qiimo aad u weyn ee miisaankiisana ma soo koobi karo 3 sano ku dhawaadaan xilka haya waxaan dhigi karaa wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee shaqooyinka ii qabsoomay oo Ilaahay ii kasay markaan hoos ugu soo laabto culimada cidan aniga aan beesha aan kursigan kuma talo waxay ku xiran yihiin si toos ah culimada waa la og yahay taas shaki kuma jirto culimada ay toos ugu xiran yihiin waxaad sameysaan maxaadrooyin aad u fara badan waxaa tagtaan dhulka deegaamada meel kasta aad ka tagtaan waad iska warqabtaan waad isku xirantihiin waan ogaho si hoosan culimada ula socda meel kasto aad joogtaan xiriir fiican ayaa idinka dhaxeeya waxaa la rabaa xiriirkaas kaliya inaad kor u soo qaadaan hadda tagto deegaamada Soomaaliya u badan oo hadda inta aniga aan ka warqaboon dhulka aan lugta ku maray meesha tagta labadi tuulo ama halki tuulo aad aragto 3 ama 4 masaajid aad ku taal waylahay nimcooyinka uu nagu galaday weeyaan taasna waxa uu sabab ah markasto ilaa burburka inta uu dhacay dadku waxay isku abaabuleen oo isu diyaariyeen inay diinta ay safakanin inay san Soomaalnimada dhimanin in maaragtay aan laga fakanin oo dadku ay isgarbiyaan oo iscaawiyaan maxaadrooyinkiina dad dib u fiiriso waxa kowka waalidkaaga hadaa rabto inaad sadaqo bixiso oo jaariya ama ceel qod ama masaajid samee sidaas daraadeed masaajidka tiradii ayuu ka batay marka meeshaas waxaan rabaa inaan fursadaas kaga faa'iideysto oo culimada xasuusiyo hadii aad maxaadareynaysaan inaad ku dartaan dadka aan haysanin shaqada ama qoysaska aanan isku filnayn in biil loo qoro si ay dadka bulshadu inta isu abaabulaan ajar soconayo inuu u noqdo sida maaragta ceelasha iyo biyaha waqafkoo kaleeto dhulal kale waqafayo kaleeto in la siiyo reer aan tabar lahayn loo dhiso lagu biilo laga bixiyo markay qaan gaaraan ilmahaas la raro haddana qolo kale soo kacdo agoona la diji noocaas inaad maarata maxaadarada aad markaan haatana aad ku sii jeesaan kas baahiyaha ugu darno reerkeen haysta ama Soomaaliyo dhan haysta weeyaan taas waxaan rabaa inaan maarata meeshaas uga faa'iideysto waxaan kaloo rabaa inaan culimada uga faa'iideysto maxaadarooyinka aad sameysaan oo iskugu wacdaan xuduud ma kala lihidin waxa la idin ka rabaa marka inaad ku dartaan maxaadarooyinka marka sameynaysaan siyaasiga markaas idin dhow inuu soo fariisto goobta maxay yeele bulshada waxay aaminsan yihiin culimada waxay sheegto inay sax yihiin hadii uusan siyaasiga la fadhin marka siyaasiga hadduu hadlo waxay u maleynayaan inuu xaaraan iyo bidci wax daran iyo tuuganimo iyo boob inuu ku jiray u maleynayaan marka inaad idinka iyo siyaasiyiintana isla qabsataan ood idinka qasabtaan u wacdaan oo tiraahdaan kaalay maxaadaran qaban rabnaa xaafadaas ama meeshaasaan maxaadar ku sameyn rabnaa imow soo fariiso waxba lagaagama rabo bulshada markaas baahideedu qofku wuu ogaan karaa idinkana waa idin fududaanaysa inaad dadkiini iyo isku xirtaan siyaasiyiintiin qofki idinka diido awood ilaahay wuxuu idin siiyey inaad u sheegtaan bulshada oo farta ku fiiqdaan oo dhahdaan qofkaas annagana ma matalo isaga iskiis u shaqeysanaya laakiin haddii aad aamusan tihiin oo qofki siyaasiga idin ahaana derbiga idinku dhagan uu degan yahay uusan idin imaanin idinka warqabinin waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah inuu sharciga ku soo daro wax ay diinta raali ka ahayn sababtoo ah idinka idin lama fadhiyo go'aankiinana kuma shaqeynayo
si marka qofka ay ugu fududaato inuu helo garbo uu ku shaqeeyo waa inaa idinka u wacdaan, sababtoo hooyada iyo aabbaha markasta waad aragteen ilmaha waalidka u tihiin waa wacdiin, waxaad dhahdiin waad qaldan tahay, waxaasa samaynaysaa sax maahan, aniga ima matashi, afar faataxaan kuu maraa haddii aad waxaa samayn weys, waxaynaad siyaasigii inaad tiraahdaan afar faataxa idiin marayna haddii aad shaqadeenna qaban weysaan. Marka waxaan dhihi lahaa intaas waxa weeyaan culimmada inaan maadaama ay shaqo badan hayaan aan xasuusiyo. Hadaayo waxaa ka dhawaajiseen inaan waxyar faahfaahin ka sameyno, maxaa noo qabsoomay, xageen u soconaa, maxaase aan isleenahay, amase reerkan maxaan uga baahannaa, wixii noo qabsoomay iyo waxaan sameyn intaan u gelin waxaan uga baahannahay reerkan inay nala shaqeeyaan. Baahida aan soo aragnay ama dadka centrala u nahay way noo soo cabtaan, dadku way yimaadaan. Dowladda waxay hayso ama gaalada waxay dadkan ugu deeqdo kuma dharjin kartid dadka, laakiin bulshada iyagaad isku dharjin kartaa, ood isku quudin kartaa, isku tusi kartaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaan meel looga baahnaa biyo in laga sameeyo oo oon laga sameeyo inaan raashin u keentiinaa laga yaabaa beertina u soo go'day. Marka qofka siyaasiga waxaa us fududaanaysa inuu idin dhaho maantay tuulo hebel oona ka jire bal isugu tago oo ceel ka qoda, maalin kale inuu idin dhaho isbitaala loo baahan yahoon raadinayaayo hay-adaha iyo meelaha u gargaraacayaay ha layla qaado, amni baa jirin dadka ha layla heshiisiiyo, qabaa-illadu way isdirdiriraan, shaqadaasoo kaleeto waa nala qaban kartaan. Taas waa baahida annaga aan qabno oon rabno inaad garbahayaga kusoo istaajisaan si ay u timaado Soomaaliya qurux badan. Markaan intaas ka soo gudbo, aniga ahaanteyda adaaye waad naga codsateen waxaa sidaan wax u rabnay iyo sidaan nahay iyo wixii noo qabsoomay. Aniga ahaanteyda waxaan ahay xildhibaan ku matalaa maamul goboleedka Galmudug, kursi kuraasta ka mid aanahay, shan ayaan nahay xildhibaanadeena Galmudug iyo saddex wasiir ayaan nahay. Intaas markii laga soo tago, aniga waxaan ku jiraa dadkii u tartamay, saddexda qof ee u tartantay inay beelaha 11 ka badanaa la dhahaayey Galmudug degan inay hoggaamiyaan oo baarlamaanka 89 qof hoggaamiye u noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan ku tartanay gudoomiye, nin gudoomiye ah Maxamed Nuur Gacal, Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiye ku-xigeen oo Cabdullaahi la yiraahdo, iyo anigoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ah Faadumo Faande. Sidaas ayaan waxaan ku nahay saddex gudoonka baarlamaanka. Soo inagu waxaan ka shaqaynaa sidii aan dhibaatada iyo culayska bulshada ka timaado afgarad ugu samayn lahayn sharciye ay isku gartaan oo ay ku heshiis yihiin, kadibna u waafajino diinta Islaamka. Waxaana la taliyay culimmo, waxaana haysanaa looyaro, markastana ku dhawaad 19 sharci ayaan hadda ka shaqaynay intaan xilka haynay. Mid aysan hoos kaga qornayn wixii kitaabka Qur-aanka ka soo horjeeda ma jirto, ma anfacayo, mana ahan wax jira, ma ahan ma jiro sharci aan kitaabka hoos uga qornayn inuu kitaabka waafaqsan yahay sharcigaas, ma jiro, iyo dastuurka qaranka. Midda kale waxaa jira madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid. Intaas ayaan nahay, shanteenaasaan nahay. Isuduubni ayaan ku shaqaynayna saddexda sano oo lasoo dhaafay. Wax badan way noo qabsoomeen, wax badanna way noo dhiman yihiin, wax badanna waxaan u qorsheynay annagoo maqan in laga shaqeeyo haddii aanan xilka ku soo laaban. Saddexdaas weji ayaan u shaqeynaa. Si guud waa sidaas, laakiin si gaara markaan u soo laabto aniga ka Faadumo ahaan, markii aan ku soo biiray golaha xildhibaanada, ajandayaal tiro badan baan lahaa oo ilaa ila cuskanaya inuu ila meel mariyo. Qaar way hagaageen, qaarna weli jidkay ku jiraan, way socdaan. Waxaa igu muhiimsanaa inay hesho dadka meelaha fog degan ee deegaan la-aanta ay dowladdii hore xataa aysan gaarin, ee dowladahan aysan gaarinin, inay helaan aqoonsi degmadeed si markaas iskuulaadkii, caafimaadkii, waxbarashadii, diintii si maaragtay si degdega wixii Galmudug u yimaado qaybtooda si ay u helaan. Way noo qorsheysan tahay ka badan 12 tuulaa hadda miiska noo saaran inaan ka shaqeyno. Markii laga soo tago, qof kasta wuxuu jecel yahay dadka uu matalo inay ugu qurux badnaadaan, dadka uguna fiicnaadaan. Waxaan Ilaahay ugu shukriyaa dadka aniga aan ka soo jeedo, dad dhib badan ma ahan, waana culimmo, beelaha ay la degan yihiin kulligood heshiisay leeyihiin. Waa Ilaahay mahadiis, waa nimcooyinka Ilaahay uu nagu galaday waaye.
een ma haysano dad mooriyana ama se maaragtay dad oo hub haysta oo meel ku xiran oo la ilaaliyo malihiin anaga alxamdulillaah waxa buuxa dad badan oo aqoon yahayna waxay helaan fursado shaqo sidaas ayayna maaragtay galmudug waxay qabto ula qabaan waa nimcooyinka kale ee aan haysano aniga ahaanteyda waxaan ku soo kordhiyay kursigan aan hadda ku fadhiyo gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug beesheyda waligeed hore ugu ma fariisan waa markii ugu horeysay ay ku fariistaan degmooyinka waa noo qorsheysan yihiin qorshaha noogu jiraan inay bataan bar aqoonsigaas waxa kaloo noo qorsheysan inay si nabad ah oo cizo leh oo nidaamsan oo dowliya inay kula noolaadaan dadka ay dariska leeyihiin ama ay wax ku darsadeen ee galmudug intaas markii laga soo tago federaalka laftirkiisa inaan xiriir fiican la samaysano lana shaqeyno haddii ilaa yiraahdo waxyaabaha aan ku faraxsanaa waxay tahay deegaanka kursigayga aniga uu yaalo horey umay tegi jirinin qaramada midoobe intooda badan wax yar maahane laakiin maantay looma tilmaamaya anoo jooga anoo maqan ama dhintay ama nool meeshaas waxay noqotay qoondo ka mida galmudug in si toosa loogu tago gargaar soomaaliya hadday bixinayso ay qeyb ka ahaadaan oo la aqoonsado oo maanta way muuqdaan waa nimcooyinka aan haysano alxamdulilah warka waa idinku badiyay maanta dhanaa fadhideen waa idinka raalli gelinayaa intaana inka badana hayaa laakiin waxaan ku farxay oon galabtii wax walboon hayay aan faraha uga qaaday markii la yidhi maxaa la yidhaha culimmadii waa la heli karaa fadhigoodii waa suurtagal maxaa yeelay annaga waxaa nahay siyaasiyiin dad badan baa indhaha nagu haya dhaqdhaqaaqeena iyo sidaa u soconeena iyo meelahaan tegeyno dhallinyaro tiro badan oo qurba jooga oo aan luuqadaha dhan aqoonin oon carabiga aqoonin oon af soomaaliga aqoonin kudbi ingiriiska xataa aanan si fiican aqoonin oo luuqado kale ku hadlaa nagu xiran nagu taxan noona yaqaan inaan annaga nahay beeshooda dadka ku matalaa meeshaas marka haddii ay arkaan hal weji keliya bulshada ka arkaan waxay u malaynayaan dhinaci kaleona lagu sheegi jirin inuu baaba'ay si marka taas loogu gudbo oo loogu sheego bulshada inay nooc badan tahay culimmadii weli joogaan annaga xiriir la leenahay waa ku faraxsannahay kulankan inuu dhaco markasta annaga meel walbo aan tagno ilaahay waxaan ka barinaa inuu tawfiiqdana waafajiyo idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada noo martaan ilaahay inuu nala garab galo dadka aan u shaqaynaynana irsaaqadooda xalaal ah ilaahay inuu siiyo sidaasaan idinka baryaa waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu xildhibaan kusoo dhowo